الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هبين ونكسن دعوضيال كسو دوادا خطبادا أو قوة وين وراركا ويدين هايو تلوشن كاقران كسو مارياد وحلقان يسيتو سيدا كجي مانا يحرم تدحي نقول إن هاي مقالة دشو تاليسكا عيدا كبوليس كسو مارياد يا شاقين دعانتا لغوصو ديجين تدكوا إذا سن دلكي maanta gabar ardayda loogu dhex geystay jaamacadda Soomaaliya iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay caasimadda ka dhacay. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa la kulmay ardayda wax ka baratay jaamacadaha iyo iskuulada ku yaala degmada Baran ee gobolka Sanaag. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in la joogay xilligii cadaaladda la horkeeni lahaa kooxaha cadaystay falalka dilka arxandarada ah. Booliskuna ay wadaan dadaalla arrimahaasi lagu soo afjarayo. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaaha ayaa soo gabagabaysay dhageysiga dacwadda la xiriirta bajaajla lagu jiray dhowaan magaalada Beledweyne. Waxaa sii kordhaya isbedelada dhinaca socdaalka iyadoo ay soo badanayaan duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo caasimadaha wadamada Afrika. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Vietnam oo maanta geeriyooday isagoo da'diisuna ay tahay 19 jir. Daawadayaal, waa habeennimo Khamiisa oo Jimca. Habeenimo Jimca oo Sabti ay soo gelayso taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha kaalaad ee 2018-ka. Warkaasi oo dhammaystiran. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay dad markaasi lagu eedeenayo dilkii maanta gabar ardayada loogu dhex geystay jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay caasimada dalka. General Cabdullaahi Xasan Bariise, taliyaha hoggaanka canshuuraha ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo la hadlay SNTV, ayaa waxa uu ka hadlayaa dadkaasi markaa ku eedeysan inay ka dambeeyeen dilkii maanta gabadhaasi ardayada loogu dhex geystay jaamacadda ee la soo qabtay. Lagu dilay digsher agteeda oo ciidamada qalabka sida ay dilkaas geysteen loona soo xiray 8 eedaysane oo hadda gacanta booliiska ku jira baarisno ka socoto. Waxaa ku xigay nin isaguna marxuum lagu dilay agagaarka Saybiyaano oo isagana ay dileen ciidan la socday nin sargaal saraa oo xabad dhashiike lagu dhiftay isagana nasiib wanaag 3 qof ayaa loo soo xiray oo uu ku jiro ninkii dhashiikaha xabadda dhashiikaha ku dhifta marxuumka, taasoo muxuu ahay jid xirmay awgii xabadaha loo riday. Waxyaabihii aan hore uga hadlaynay oo taxadir xumad ahayna ay ka mid tahay, laakiin nasiib wanaag gacanta ayaan ku haynaa, baaristina waa socotaa. Waxaa ku xigtay dhacdadii ka dhacday marxuum la jirdilay ee kadibna la gubay, isagana nasiib wanaag ciidanka booliiska Soomaaliyeed markiiba wuu ka daba tegay. Falkaas eedaysanihii geystana gacantaa lagu soo dhigay iyo ciddii la xiriirtay dhammaanna baaristooda socota gacanta booliiskayna ku jiraan. Maxkamadda awoodda u leh ayaana degdeg loo horgeynayaa haddii rabbiga awoodda la ogolaado. Waxaa ku xigay oo kiiska afraad uu ahaa gabadhii lagu dilay jaamacadda. Runtii muxuu ahay markiiba ciidanka booliisku goobtii markuu tegay waxaa loo soo xiray arintaas. Sida aad la socotaan, jaamacaddu waa weyn tahay, hal ididay leedahay, halka ididna waxaa jooga ciidan waardiyey. ciidankaas waardiinayay waxaa loo dhigay albaabka waxay aheeday inay jaamacadda iyo waxa ku jira amnigeeda sugaan. Maadaama jaamacadda lasoo galay, laba nin oo muxuu ahay wejigooda dadaya bastoolada wata ay u soo galeen dileenna marxuumadda, waxaan gacanta ku soo dhignay
ciidanka waardiyeynayay ee amniga loo igmaday oo jaamacadda macalinka u yeeray, maadaama ay maanta jimco aheeday, muxuu ahay ardayada intaas iyo muxuu ahay eedaysanayaal kale ayagana baarisaa ku socota. waxaana rajaynayaa qofkii ugu dambeeyey ee falkaas geystana inaan gacanta kusoo dhigi doono haddii alla imo, baarisina hadda si fiican ay u socotaa. jeneraal Bariise, ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay dhinaca kalena inaysan indhaha ka qarsanin dadka markaasi cadaystay inay falalka foosha xun ay hortooda ku sameeyaan. dadka Muqdisho, waxaan ka codsanayaa wixii baad u jeediin fal dhacayo dadku u jeedaa, qof kasta waxaa waajib ah oo saaran ah inuu arrintaas dhacaysa dhinaciisa wuxuu ka qaban karo uu ka qabto. nin cararay oo tuuga oo fal dembiyeed kale fulay waa in laga daba qayliyo, maadaama ciidamadii dariiq walba ay marayaan qayladaas muxuu ahay wax badan ay taraysaa. laakiin haddii layska aamuso waxaa la noqonayaa xoolaha waxaa la yidhaha idaha ugu dhiifoonaya, iyagoo iska fadhiya bahalku iska ruugaya, ma qaylinayaan mana cabaadaan, laakiin ariga iyo waa qayliyaan. yaan la noqonin marka muxuu ahay bahaankaas oo kale. aan ogaano qof ay cafinayaan ma jirto, waayeelaysan cafinayn, culumaa u diinaysa cafinayn, hooyaysan cafinayn, arda ubaxooda soo koraya dalkan iyo dadkan wuxuu tarayaysan cafinayn. sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinahay oon shacabka ka codsanayaa in loo midoobo, in abnigu muxuu ahay annaga uuna wada deeqo, nabaddu inay na wada deeqdo, qof walba inuu xaq u leeyahay inuu gurigiisa geedka uu joogo nabadda uga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa la kulmay ardayda wax ka baratay jaamacadaha iyo iskuullada ku yaala degmada Baran ee gobolka Sanaag, sida warkan uu inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan. madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa jaamacadda Maakhir kula kulmay ardayda wax ka barata dugsiyada Baran iyo jaamacadda Maakhir, kuwaasi oo uu soo jeediyey khudbad cilmiyeed ku saabsan barashada dhaqaalaha iyo faa'iidooyinkeeda. muddadii kulanka madaxweynaha iyo ardaydu socday waxaa looga hadlay faa'iidooyinka ay leedahay barashada cilmiga dhaqaalaha iyo muhiimadda gaarka ah ee dhaqaaluhu u leeyahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la hadlayay ardayda jaamacadda Maakhir ee degmada Baran iyo kuwa dugsiyada sare ayaa sheegay inay muhiimad gaar ah bulsho weynta Soomaaliyeed ugu fadhido barashada cilmiga dhaqaalaha. aqoonta oo ku suurtagelinaysa in aad waxaan suubsato tekhnolojiyadan aad suubsato, diyaarada suubsato, kombyuutara suubsato, baabuur suubsato, maraakiib suubsato, aqoonta ku ogolaanaysa. xataa waxaa la yidhahdaa fiir aqoontu ma aha hadda Soomaaliya baabuura lagu samayn karaa, intaanu shod la keeno baabuurta samaysa waa la suubin karaa, laakiin aqoon masoo kordhinayso waxay abuureysaa skill labor force, dad yani wax qaban kara makaanigiin, dad warshad ka shaqayn kara, warshada dalakeena Soomaaliya waa lagu rkabi karaa, laakiin inta aqoontu maaha. aqoontu waxaa la yidhaahdaa qofku inuu yaqaano the machine that makes the car, waxaa macnaha qofku inuu samayn karaa mashiinka suubiya, fiiri mashiinka suubinaya baabuurka, mashiinka laa suubiya Soomaa. marka waxaa rabaa aqoonta waxa weeye qofku inuu samayn karo mashiinkaas oo dambeeya samayn kara baabuur, laakiin maa in laguu keeno kii baabuurka suubina isku rakibtid ma aqoonta dhabtaa taa weye. Cabdiweli Maxamed Cali, madaxweynaha Puntland, ayaa tusaalayaal dhowr ah u soo qaatay wadamada ka faa'iidaystay khayraadka dabiiciga ee dhaqaalahooda uu kor u kacay iyo kuwa aan isticmaalin ee dhaqaale xumada badani ay haraysay. wadamada adduunka waxaa la yidhahdaa wadamada resource poor countries, wadamada adduunka ugu fakhrisan ayaa maanta wadamada adduunka ugu fakhrisan ka mid ah. Kurdistanba waxaa ka mid ah, waad haysataan halba artaan South Korea, tinocheed waxaa meeshay taagan oo dhan, Japan baa ka Japan maxay haysataa ileeda xoogaa kale ileeda kaluuma jasiirada wax kale ileeda ma jirto.
ساوث كوريا محيرنا، تايوان محيرنا، هونغ كونغ، هونغ كونغ محيرنا، هالمكان taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in la joogo xilligii cadaaladda la horkeeni lahaa. Kooxaha cadaystay in falalka arxantarada ah ay markaasi sameeyaan iyadoo booliskuna ay wadaan dadaalla arrintaa looga hortagayo. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysanayaal lagu tuhmayo dilal ka dhacay magaalada Muqdisho, sida uu TV-ga qaranka u sheegay taliyaha ilaa hoggaanka ilaalada canshuuraha ee ciidanka booliska Soomaaliyeed General Cabdullaahi Xasan Bariise. Waxaan rabaa marka inaan dadweynaha Soomaaliyeed la wadaago maanta, haddii ay shalay jiri jirtay debley aan heybteeda la aqoonaha dishay lamana arag lagama daba tegin, hadday jiri jirtay waa dhammaatay, xagga hala iska dhigo. ka daba tagi marka ka hortagi lama samayn karin, laanahu qof mas-uula ciidan la socday oo amnigiisa sugaayay inuu muxuu ahay qof dilo ma noqonayso waxyaabaha muxuu ahay ninka la yidhaahdo ka hortag laga samayn karo, laanna qorgi wuu haystaa, laakiin waxay ku xiran. Sidoo kalena taliyaha ciidanka hoggaanka canshuuraha ayaa waxa uu sheegay in markaasi cid aan markaa ciidanka ilaalada canshuuraha ahayn aysan qaadi karin canshuuraha, cidii lagu arkana laga qaadi doono tallaabo arrinka markaasi waafaqsan. Anigu waxaan rabaa waxa adigu aad dhiibayso oo qidmada ah ee canshuurta adiga kugu waajibtay inay waxaan aaminsanaa xalaal ii tahay oon xaj ku aadi karo, owlaad siisan karo, aan ku noolaan karo, caafimaadna aan ku ilaahan aaminsana. Waxaan codsanaynaa marka shacabka Soomaaliyeedna ka codsanaa inaanan muxuu ahay wax adiga xaraasha kuu ahaa, haddii aad aniga si xaaraana ii siiso laaluush inuu siiso, ilaahayna ka raalli maahan, adigana damiirkaagu raalli kama noqon karo, aniguna inaan tuug ahaan dareema oo raalli ka ahaynaan cuno. Yaanan dhammaanteen marka ganacsigeennana iska xaaraantimayn, annaguna annagoo u jeednay ilaahay wuxuu raalli ka yahay aanan xumaan doonan. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaa ayaa soo gabagabaysay dhageysiga dacwada markaa la xiriirta bajaajla dhowaan lagu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Cabdulqaadir Ciise Cali ayaa warka faahfaahinaya. Allaha u naxariistay Yaasiin Cali Sane oo ahaa wada mooto bajaaj ayaa u geeriyooday xabad uu ku dhuftay eedeysana Mahad Xuseen Shiido oo ka tirsan ciidamada booliska degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan 27-kii bishii 8-aad ee sanadkan. Dhimashada Yaasiin Cali Sane ayaa sababtay isku dhacyo u abaabulan qaab khabiirtaasi oo sii murjisay xaaladda, waxayna dhalisay dhimashada 4 kale iyo 2 dhaawac ah. xaalad cakirnaasho ay gashay Beledweyne ayaa sababtay in maxkamadda ciidamada loo yeero si loogu kala saaro dadka sharciga, waxaana Beledweyne soo gaaray kubaro baarayaal ah iyo saraakiil kale oo ka tirsan maxkamadda ciidamada. Gaashaalan Sare Xasan Cali Nuur Shuuto oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ugu horreynba weydiiyey Mahad Xuseen Shiido jiritaanka eedaha ay soo jeediyeen xafiiska xeerlaananta ciidamada qalabka sida. Mahad, waxaa lagugu eedeynayaa in aad dil baneer ah u geysatay marxuum Yaasiin Cali Sane oo ahaa wade mooto bajaaj, sidoo kalena aad dhaawac u geysatay Cabdi Dukow Maxamed. Taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii 8-aad 2018 dilkaas oo ka dhacay degmadan Beledweyne. Gaashaan la Abuukar Yuusuf Cabdi oo ka tirsan ciidanka sida gaarka ugu tababaran baarista oo ka mid a saraakiisha dowladda Soomaaliya u soo wakiilata baarista wixii dhacay ayaa ka hor sharaxay garsoorka ciidamada qalabka sida natiijada baaristooda. Markii mootada la joojiyey, marxuumka wuxuu ka codsaday askarigii joojiyey inuu rakaab uu sido ingeer ah oo gaan baag ah, dabeedna uu meesha ibdooni uu geeyo, kadibna uu soo noqon doono saldhigana uu imaan doono. Inta ay wada hadlayeen marxuumka iyo askarigii joojiyey, Mahad waa ka daba yimid, wuxuuna soo istaagay dhankii uu taagnaa askariga maahay dhankeeda kale, kadibna qoligiisa ayuu ku fiiqay. Maxaad ii soo dhaafaysaa buu yidhi. Laba xabadood buuna ku riday, taasoo aan hore ugu soo gudbinay xafiiska xeraarinta. Gumacyadii caddeyn muujinta ahaa ee ka dhacay qoriga
eedaysanaha labada fooq aan laga soo qaaday goobtii dembiga uu ka soo dhacay una soo gudbinay xafiiska xeeraalinta waxaan odsanay xafiiska xeeraalinta maxkamad inuu gudbiyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qaranka sida dhamma muumin xuseen cabdulaahi ayaa ku dooday inaysan jirin sabab uu ugu baxo gacanta ciidamada amniga muwaadina waxba garabsan mahad ma jirin asbaab ku kallifi karta in uu isticmaalo xabad hadday mootada ka horeysay gadaal xabad uga taallo waxbaa loo sameeyla waxaa la ilaahay wuxuu damacsanaa inuu joojiyo inuu xabadda maqashiyo qoriga buu cabiri waayo hoosay uga dhacday waxbaa la sheegi lahaa laakiin wuu qaatay marxuumka amarka ciidanka wuu istaagay siduu sheegay maragaana wuxuu dhahay ii kaadi aan waddada ka baxo dadweynaha leeyihiin wuxuu istaagaa baakinka saxda ah wuu istaagay wuu damiyey mootada lugihiisa way ka soo jeedeen halka mootada laga xakameeyo sheelar iyo bareegi hadday taha laga isticmaalo wuxuu usoo raaricay dhulka inuu soo dego u ciidamada amniga la hadloo qanciyo isagoo u hoggaansama amarkii oo taagan ayuu inta dhaafay oo dhowr tilaabsi aan qoriga loola qabsan uu dhowr tilaab inta qaaday ninkaasi uu leeyahay abukaatuu ma tababarna wuu tababarnaay qofka uu dilaya inuu ka fogaado oo si xakamaysan qorigiisa u xakamaysan xagga intii istaaga uu soo toog wuuna soo toog maxamed cabduqaadir maxamed oo ka mid ah xeer ilaaliyaasha ciidamada qarabka sida ayaa maxkamadda ciidamada qarabka sida ka codsaday waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh garsoorka ayaan ka codsanaynaa in mahad xuseen shiido lagu fuliyo dil toogasha oo ah dembigii uu geystay abukaataha u dooday eedaysanaha ayaa dalbaday in laga qaadiyo gafax maadaama uu qirsan yahay jiritaanka dilka dhacay mowkilkiisa afar boqol iyo soddon iyo afar na loo bedelo qodobka afar afar boqol afartan ishan oo ka hadlaya dilka saddaga anagoo ka canba qaadaynaa laba aayad iyo qodobka maxkamaddu waxaa ka codsanaynaa eedaysanaha inay lagu xukumo dii oo diiulkhada ah dhanka kale lix eedaysane oo midi maqanayaha ayaa ayaana lasoo taagay maxkamadda waxaana wax laga weydiiyey jiritaanka weerar ay u abaabuleen qaab qabiil kaasi oo sababa dhimashada laba ruux iyo dhaawaca hal shaksi qaybaha kala duwan ee bulshada oo fadhiga maxkamadda ka qaybgelayay saraakiisha amniga iyo odayaasha waxgaradka ee goobjooga u ahaa dhacdooyinkaasi ayay maxkamadda dhegaysatay waxaana dhammaan dhinacyada ka qaybgelayay dacwadda lagu wargeliyay go-aanka maxkamadda dib laga soo saari doono cabduqaadir ciise warbaahinta qaranka beledweyn waxaa sii kordhaya isbedelada dhinaca duulimaadyada ee isaga kala guusha magaalada muqdisho iyo caasimadaha afrika waryaha iyaga cabdulqaadir cali axmed ayaa warka faahfaahinaya garoonka diyaaradaha aadan cadde ayaa noqonaya mid kasoo kabanaya burburkii dalka ka dhacay kaasoo saameyn ku yeeshay duulimaadyadii caalamiga ah iyo kuwa gudaha waxaana sanadaha dambe soo kordhayay shirkadaha diyaaradaha ee duulimaadyada ka sameynaya gudaha dalka iyo dibaddiisaba taasi oo qayb ka qaadanaysa horumarka iyo kobaca dhaqaalaha dalka shirkadan diyaaradaha walya ayaa qayb ka noqonaysa diyaaradaha ka howlgala gudaha dalka islamarkaana duulimaadyo ka samayn doona magaalooyinka galow ee boosaaso hargeysa iyo addis ababa maamulka garoonka ayaa sheegay in amniga garoonka uu yahay mid laysku halayn karo sidoo kalena uu shaqeeyo habeen iyo maalin taasoo ay ka dhalatay in isolakac ku yimaado duulimaadyada garoonka waxaa nagu baryahanba eermoolka muqdisho wuxuu shaqeeyaa afar iyo labaatanka saac wuxuu shaqeeyaa safetykiisa boqolkiiba boqol waaye eermoolka taasi waxay geesinimo gelisay inay diyaaradaha mataqaanaa ii sheegay flightka uu bato maxamed cabdi cali waa maamulaha shirkadda waalya waxa uu sheegay in si dah furan ay u adeegi doonaan shacabkooda waxaa kale uu sheegay in ay ku bilaabayaan qaar ka mid ah gobollada dalka walya airways taasoo ka shaqayn doonta gobollada dalka ay isku xori doonta addis ababa maanta waxaan bilaabnay flightkeena ugu horreeyey insha allahna waxaan rajaynaynaa inaan sida u bilaabatay noqoto customarkeena iyo waxaan ugu bishaaraya umadda soomaaliyeed meelkasi joogaan in aan u keennay flight addis ababa iyo isku xori doono gobollada dalka sida garoowe iyo muqdisho flightkeena wuxuu noqon doonaa insha allah khamiis kasta addis sabti kastana addis ababa keen doontaa muqdishona way oon doontaa haddii aad aadiya munaasabad lagu xusayay maalinta nabadda adduunka oo ay ka qayb galeen madaxda maamulada puntland ee galmudug ayaa lagu qabtay magaalada gaalkacyo waryahayga cabdinaasir maxamed cali ayaa warkan inoo soo diray hoona koonfur gabeed soomaaliya
may dhagan qallana wal aron nibad geek may lugu hala nibad may aan nibadan naas li nuugul eh mas-uuliyiinta Puntland iyo galmudug ee magaalada Galkacyo saraakiil ka socotay UN-ka gudoomiyasha dhalinyarada maamul goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si wadajir ah uga qayb galay xuska maalinta nabadda adduunka oo lagu qabtay magaalada Galkacyo ee Puntland gudoomiyasha degmada Galkacyo ee Puntland iyo galmudug ayaa ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay maalinta nabadda adduunka waxaan rajaynayaa Soomaaliya oo dhan in Ilaahay nabad uu maalintii waarta siiyo iyo dhammaan beesha caalamka meel kastoo dhibaata ka jirto waa simbol weye dadka lays xasuusinayo maalinta nabadda adinkana waxaan rajaynayaa inaad fariin fiican gaarsiin kartaan deegaamadii aad ka timaadeen maalinba in gobol la isugu tago magaalo casuunta dhalinyarada aragti iyo ajenda la samaysto aad iyo aad bay u qura badan tahay waxaan la boodaa weli toorkii dhalinyarada Soomaaliya masa ka muuqan waxaas u muuqan waxaan dhihi karaa mara koowaad dhalinyarada iyaga isdulmiyey iyagoo ah majority 15% bulshada dadka ah oo aan la garan karin xataa inay danahooda ka shaqeynayaan inay hor joogaan ama matalaan oo iyagoo ay door ku yeelan waayaan dee majority-gu inuu minority ka cabtaahi waa dulmi asagoo isdulmiyey baan dhihi karaa ilhaan oo ka socotay xafiiska unsom oo dadaal badan geliyey nabadda magaalada Galkacyo ayaa sheegtay in dhalinyarada looga fadhiyo ka shaqaynta nabadda maamulada waxaan ka shaqaynay in ay Galkacyo noqoto bal meel nabad lagu sheego ani yaraantay waxaan maqli jiray Galkacyo Galkacyo lama tago meel baad u goobtay ka carar hatagin ha ku lugoyn laakiin waxaan ay sawirmatay Galkacyo markaan imid dad wanaagsan oo isjecel laakiin habkii nool ku wadaag lahaayeen ficillo xun iyo hadallo xun dhexmareen marka anigu waxaan rabaa inaan dhalinyaradii inaan ku hadlaa magaca dhalinyareed iyo haweenka Soomaaliyeed gaar ahaan gabdhaha in laga shaqeeyo nabad mas-uul ka socday safaaradda Swedishka oo ka qayb galay xuska maalinta nabadda adduunka ayaa dalbay in dhalinyarada Galkacyo ay noqdaan safiirada nabadda Soomaaliya sharaf weyn bay tahay inaan halkan joogo maalintan maalinti waa maalinta nabada adduunka Galkacyo ha noqoto harunta nabada ee Soomaaliya dhalinyarada oo dhan ha noqoto safiirada ama safiiraha safiirada nabada ee Soomaaliya ugu dambeyna Weys Axmed Sardeey oo ah gudoomiyaha dhalinyarada Puntland ayaa codsaday in la garab istaago dhalinyarada Galkacyo ay u taagan nabadda iyo horumarka runtii anagu waxa weeye taa ka faa'iideysanaya oo waxaan ka codsanayaa guud ahaan maamul goboleedyada dalka dowladda dhexe iyo beesha caalamkaba in Galkacyo waxa weeye dad wax qabsanaya weeye dad isku duuban weeye in la garab istaago oo wax allaale waxay u baahan yihiin lagala qayb qaato hadday ahaan lahayd xarumihii ciidamada hadday arunaha xarumihii dhalinyarada hadday ahaan lahayd si dhalinyarada shaqaynaysa shaqo abuur loogu sameyn lahaa sadday ahaan lahayd ka qayb qaadashada arrimaha waxbarashada iyo xarumaha dhalinyarada intaba in waxaanu codsanaynaa in arrinkan la xoojiyo loona soo wada jeesto waxa weeye garabna la siiyo ayagaana mudan ciddii wax qabsanaysa oo soconaysa in la dhiirrigeliyana waa wax aad iyo aad muhiim u ah maamulka tekada magaalada Kismaayo ayaa sheegay in marka todobaadkan laga dhoofiyey xoolihii ugu tirada badnaa deegaanada jubooyinka iyadoo loo dhoofiyey wadamada Khaliijka wariyahayaga Aadan Maxamed Salaad ayaa warkan inoogu soo diray Kismaayo dekada weyn ee magaalada Kismaayo ayaa waxa maalmahan ka socday dhoofinta xoolaha nool gaar ahaan lo'da taas oo ay iibsadeen ganacsato ka soo jeeda dalka Cumaan waxaana lo'dan ay badankeedu ka timid deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Jubada Hoose oo ugu horeysa degmada Afmadow inta badan dekada weyn ee magaalada Kismaayo waxa ka dhoofi jiray dalagyada noocyada kala duwan sida mooska, sisinta, liinta iyo kuwa kale balse waxa ay haatan bilaabeen ganacsatadu dhoofinta xoolaha nool taas oo beddelkeedu ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Jubaland waxay bilaabeen 4 sano ee la soo dhaafay dhoofinta xoolaha nool haba ugu badnaato lo'da si aynu xog badan ugu ogaano sababta keentay in ganacsatada Soomaaliyeed ay ka dhoofiyaan dekada weyn ee magaalada Kismaayo xoolaha nool waxaa nagu warbixiyay
عرب أحمد علي أو كم إذا مسؤولين تدك هذا وين مجال هذا كسمعية وحنا وشجعي إن دولة جبلات كجبل لأن قاعد حصده كل دقن أي كل يرجليين إن دك هذا وين مجال هذا كسمعية أي وحكنا أصلاً سوى حصصار خدال كينا الله قاعك دراجة كلا يغنى عن وحكسو يبسنوه هل كان تاجنا هو دك هذا مجال هذا كسمعية أما جبلات كجبل لأن عارك إنسان دك هذا إني شغالي سو كان حتى ناي سعات شغلي لودا للدوفيني أيضا لودا هالكاسي مثل ما هاي همان راي ضيق كلا يشغين يان كاكلا وشغين هايو ما بيصير دوا هذا دكتور سيف عنو شغين إذا الله عن وهرمر كمرد ولفري أو دكتور نوسة كمية في حمر بشي والبن الله وجه الصباح جرب الدوفيا وعنا رجين إن إن جيري يأري سو كلب سو دكتورمان مركا يبقى عم بيشغل صحته أنا وعارم أنا يبغى يبتدي يبغى يروح البلد فيو سنت اللي بده فيو كل اللي بده فيو دقيت اللي بده فيو اللي بده فيو حوالي اللي بده فيو لودي جيل يا رجع وأنا كل اللي رجلينا أنت اللي سويت الجني إلا يقعدنا كسب بحنا حوالها تمدر هذا تين اللي بده فيو أبدا مو درينا إن شاء الله dowana hande ka dowreey magaalada Kismaayo waxaa laga dhoofinayay lo'aad u tira badan kuwaas oo laga kala keenay deegaanka dhowr oo ka tirsan gobolka iyadoo haatan si weyn loo dareemayo kobac dhanka dhaqaalaha ah ee Aadan Maxamed Saraad raadiye telefishanka qaranka magaalada Kismaayo shacabka ku nool deegaanada Hirshabeelle ayaa soo dhaweeyay dadaalada horumarineed oo ay dawladda Soomaaliya ka wado deegaanadaasi wariyayaga Abu Kar Maxamed Bacdle ayaa inoo soo diray warkan shacabka iyo mas'uuliyiinta dawlad goboleed Hirshabeelle qaar kamid ah ayaa aragtidooda ka dhiibtay qalaafkii dhawaan la soo afjaray oo dhixiyay madaxweynaha dawlad goboleed Hirshabeelle iyo dawladda federaalka Soomaaliya waxaana ku tilmaamay heshiiskaasi inuu yahay heshiis madaxweynaha dawlad goboleed Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu qaaday dhanka nabadda waxaana ku tilmaamay heshiiskaasi inuu ahaa heshiis geesinimo leh oo madaxweynuhu uu qaatay waa kuwan qaar kamid ah mas-uuliyiinta shacabka Hirshabeelle oo aragtidooda ka dhiibanaya sida waarta khilaafkii dhawaan la soo afjaray u dhaxeeyay madaxweynaha dawlad goboleed Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdi Waare ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ku bilaabay magacaaga iyo talkaaga ee meesha aad ku sugan tahay bismillaah alxamdulillaah marka hore fashion qaranka waa mahadsantiinan leeyahay marka labaad hadda aniga waxaan ku suganahay gobolka Shabeelle dhanka gaar ahaan degmada Jowhar ee magaalada Nabshiraad oo Hirabaway gudoomiyaha hoggaanka degmada Jowhar ee dhanka siyaasadda ee aad iyo aad ayaan soo dhaweeyay arrinta oo madaxweynaha Shabeelle uu baatay waa geesinimo waana wax loo baahan yahay Hirshabeelle waa ardun culayskaas nigeeli ma karto marka shacabki Hirshabeelle iyo xildhibaanyada tala soo jeerintooda uu qaatay iyo geesinimada uu qaatay aad iyo aadan ma taqaan aan ugu taageersanahay anigu magacayga ku bilaabaya Cabdi Xumo Abu Kar waxaan joogaa caasimadda Hirshabeelle qasatan degmada Jowhar heshiiska Hirshabeelle iyo dawladda dhaxa waxaan u arkaa heshiis wanaagsan oo horumar leh dadka ku nool magaalada Jowhar gaar ahaan degmada Jowhar macnaha waxaan ahay odayaasha dhaqankana kamid ah Cali Maxamed Cusub waxaan leenahay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare heshiiska uu la galay dawladda federaalka Soomaaliya waxaan leenahay waa mid fiican waa soo dhaweyn hadaan nahay dadka jooga Hirshabeelle waa ku hambalyeynaya madaxweynaha in uu qaatay heshiiskii dawladda federaalka iyo Hirshabeelle inuu qaatana aad baan u soo dhaweynaynaa waxaan leenahay mudane madaxweyne ku xigeen gudoomiye baarlamaan wasiirada iyo xildhibaanada dhammaantiin waxaan leenahay dawladda halaal shaqeeyay magacaygu waa Canab Axmed Ciise waxaana gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle waxaan halkaan rabaa maanta inaan taageero iyo hambalyo uga diro go'aanka adag ee uu qaatay madaxweyneheena Maxamed Cabdi Waare oo ah inaan nahay anagu farac qaran inaan nahay laf dhabarti ummada Soomaaliyeed oo aan marnaba ogolaan karin qaranka Soomaaliya in laga go'o waan taageereynaa qaranka Soomaaliya waa taageereynaa go'aanka adag oo geesinimada uu qaatay madaxweyneheena Maxamed Cabdi Waare Abukar Maxamed Bacadle warbaahinta qaranka Soomaaliyeed caasimada dawlad goboleed Hirshabeelle madaxweynaha dalka Vietnam ayaa maanta geeriyooday isagoo da'diisuna ay tahay 19 sano jir madaxweynaha dalka Vietnam
ayaa maanta geeriyooday isaga oo ay da'diisu ahayd 19 sano kadib xanuun. Wakaaladda rasmiga ah ee dalka Vietnam ayaa maanta shaacisay in uu markaa geeriyooday madaxweynahaasi, isla markaana uu ku geeriyooday isbitaal military oo ku yaala dalkaasi. Markii ugu dambeysay oo meel fagaaraha lagu arko ayaa waxa ay ahayd arbacadii hore, xilligaasu oo ay saraakiisha xisbiga shuuciga ah ee talada hayaa ay soo dhaweynayeen wafdi ka socda dowladda Shiinaha. Madaxweynihii dalka Vietnam ayaa sanadkii hore dalka Vietnam ku martiqaaday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo booqasho rasmi ah ku tagay. Inta uusan madaxweyne dalka Vietnam ka noqoninna, ayaa sanadkii 2016 waxa uu mar dalka kasoo noqday wasiirka amniga gudaha. Warkii caalamka oo daawad yar si toosa ugala socoteen xarunta dhexe ee aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Waanaga intaa, anigoo Faadumo Faarax Cali ayaa nala socodsiinaya guud ahaan aniga asxaabtayda qayb qaadatay warka, waxaan idinkaga tageynaa sida ay nabadgelyo. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.